guddidii dhexdhexaadinta ka dhexwaday xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ayaa kulan saacad qaatay la yeeshay xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye. Inkastoo markii kulankaasi soo dhamaaday aanay guddidu warbaahinta la hadal, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay isla markaasina faahfaahiyay waxyaabihii kulankaasi daaranaa guddoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xisbiyada mucaaradka ah, anaguna waa nagu warranay intii aan odhanaynay, haddana waa sugaynaa markay ka soo noqdaan. Waa dhexdhexaadin, lagama warrami karo wixii aanu isnidhi iyo wixii ayna yidhaahdeen toona iyo waxaanu ku nidhi toona. Waa guddi dhexdhexaadineed, waan ka warsugaynaa inta ay ka soo dhammaanayaan xisbiyada. Go'aankana waa maqli doontaan, haddii ilaahay yidhaahdo waxay nagu dhexdhexaadiyaan ama ay soo gooyaan dad xurmo ah badan kule oo aanu ixtiraamaynabay ahaayeen. Aad iyo aadna waanu soo dhaweyn. Xukuumadda iyo isma hayaan iyo xisbiyadu waa saddexda xisbi bay dhexdhexaadinayaan. Annaga hore nalamay kulmin guddidu, manaanu diidin, waqtina maanu odhanin. Maalintii ay nala ballameen, maalintii maanta ahayd, maanta isugu ayay horreysay, tiina waanu ka wada hadalay. Si wanaagsan baanu isu afgaranay, way noo warrameen, annaguna waanu warranay. Waanu ka warsugaynaa, maaha wax faahfaahin aanu idin odhanayo maanta. Waxa iyo waxaasaanu isnidhi iyo waxaasiina yidhaahin midina ma jirto. Xariir Koosaar iyo Xamse Dabaare, Telefishinka Star, Hargeysa.